مدن مصطفى شيخ علي دخل هو وزير كوزاره ورفافنتا اي حكومه فدرالك الصوماليا ايا برقنمده مانتا حفيزكيسا كو قابلي سفيركا دولدان ولالان هاي جبوتو فديا دلك الصوماليا مدن ديب دوب روبله اذن حرنتا وزاره ورفافنتا اي كو ودا قاتين kulan looga hadlayo ama qaadka heshiis hore ay u kala saxiixdeen wasaaradaha warfaafinta Soomaaliya iyo Djibouti kulanka kadib wasiirka iyo masuuliyiinta ka socota safaarada waxa ay kormeereen dhismaha istuudiyasha idaacadda iyo TV-ga qaranka iyo sidoo kale keedka hadalka ee Radio Muqdisho iyadoo u kuurgalay qalabka iyo sida ay u shaqeeyaan howlwadeenada warbaahinta qaranka danjiraha dawladda Djibouti u fadhiya dalka Soomaaliya mudane dayb dubad roble oo ugu horeen warbaahinta qaranka kula hadlay istuudiyaha 8aad ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in booqashadiisu ay daba joogto sidii loo si ambaqaadi lahaa heshiiskii ay hore u kala saxiixdeen wasaaradaha warfaafinta Soomaaliya iyo Djibouti kulan aan wasiirka la qaadanay waxaan aad uga wada hadlay xiriirka ka dhaxeeya Djibouti iyo Soomaaliya gaar ahaan iskaashiga labada wasaaradood ee warfaafinta ee Djibouti iyo Soomaaliya waxaan garanaynaa in heshiisii hore ay ka dhaxeeyay wala kala saaxday labada wasaaradood waan isla soo ambaqaadnay heshiisyada iyo muhiimada ay u lahaayeen in kor loo qaado iskaashiga dhinaca warfaafinta iyo wixii sidii maaragtay loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskaas oo looga mid dhalin lahaa waxyaabihii u baahan in maaragtaanay dib loo tacdiiliyana laga hawlgalo run ahaantii waxay ahayd kulan aad u wanaagsan kulantii waxay ahayd kulankii ugu horeeyay ee la qaadano wasiirka warfaafinta annagoo fursada uga faa'iideysanay inaan u soo gudbino hambalyadii uu soo diray wasiirka warfaafinta ee Djibouti ee munaasabada oo lagu cayimay wasiirka fursada waxa kale oo uga faa'iideysanay ahayd inaan booqasho indhaynaan aan ku soo galabixino idaacadda iyo TV-ga oo maaragtay waxyaabo fara badan oo qalab ah oo Djibouti ay ugu deeqdeen aan soo aragnay run ahaantii waxa aan jecel lahaa inaan heshiiska ama iskaashiga aan halka ka sii wadno waqtiyada soo socdana waxa aan ku fikiri doonaa hadii Ilaahay raaho in aan si aan baqadno heshiisyadii iyo heshiisyo kale oo sidii loo saxan lahaa waan u diyaarinaa wasiirkana inuu booqasho ku tago dalka Jamhuuriyadda Djibouti wasiirka warfaafinta Soomaaliya mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo oo dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wasaaradu ay qorsheynayso furista studio weyn oo TV qaranka uu ka furto dalka Djibouti si halkaas loogu muujiyo iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ka dhaxeeya labada dal maana farxad leh safiirkeena halkeen oo safiirka Djibouti halkan Soomaaliya u fadhiya iyo waftiisa ay ugu soo booqdeen wasaarada aniga wasiir kuxigeenka iyo madaxda wasaaradda halkan aan ku soo dhoweynay fursadna waxaan u helnay inaan runtii aan safiirka iyo waftigiisa aan ku soo wareejino dhammaan wasaaradda waxaa fara badan oo taariikhi iyo wasaaraddu leedahay inaan runtii aan ay arkaan horena way arkaan sidan qiyaasay waxyaabaha aan tusnaa kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dowladdan Djibouti ugu deeqda Soomaaliya iyo waxaan kaloo ka wada hadalnay heshiis waxaa jiray oo muddo soo socdaan rajaynaya dhammaystirno kaasoo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka ee Djibouti wasiir warfaafinta Soomaaliya ka dhexeeya ama laba wasaaradood oo aan rajaynaya hadii la iraado in wasiirka warfaafinta oo booqasho ku tagi doono dalka Djibouti waxaan rajaynayaa wax fara badan inaga caawin doona runtii oo aan rajaynayaa xataa studio weyn inaan ka sameyn doono insha Allah taala dalka Djibouti taasoo dowladda walaalana ay diyaar u tahay inay wax nagala qabato dabcan taariikhda iyo walaaltinimada iyo ka dhexeysa Djibouti ama xiriirku ma aha mid halkan lagu soo koobi karo waa wax dhammaan dadka Soomaali ogyihiin laakiin qofka walaalka marka runtii wax badan kuu qabto waxaa loo baahan yahay in la meeshin gariyo ama la sheego marka waxa qabadka Djibouti ma mid la soo koobi karo dowladda Djibouti ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaaga Soomaaliya iyadoona hore u qalabaysay laba ka mid ah istuudiyasha Radio Muqdisho haatan uu ka howlgalo isla markaana ay jiraan tababaro loo sameyn doono howlwadeenada wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cali telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho